shir jiraa oo si wada jir ah u qabteen jineerka shirkadda Baboorama Power Station iyo sidoo kale maamulka ku xigeenka shirkadaasi ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen in ay shirkadda Leedhka ee Baboorama Power Station ee ku taala magaalada Baboorama qiimo dhimis ballaaran ku sameysay qiimaha Leedhka. Sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Baboorama Power Station waxay raali gelin ka siiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Baboorama cilad maalmihii ugu dambeeyay ku timid injineerada ay ku shaqeynayso shirkadda Baboorama Power Station, taasoo ay sheegeen in ciladaasi ku soo noqon doonin mar dambe. Waxaanay idhaahdeen, waxaan halkan maanta u wadaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Baboorama in shirkaddii Baboorama Power ay qiimo dhimis sameysay. Qiimo dhimis taas oo ahayd oo ah in laga bilaabo maanta la xisaabiyo halka kilowatt 0.79, halkii markii hore ay ka ahayd $1. Waxaan markii hore, inkastuu shidaalku jabay, waxaan u dhimi weynay markii hore innagoona soo qaadan waddankeenu aanu shidaal lahayn oo shidaalku inooga yimaado waddamo shisheeye, qiimahooguna kolba meel u maro, ayaan darteed u sugaynay halka uu qiimuhu sal dhiganayo. Taasaa keentay maanta markuu ku nagaaday qiimuhu mid macquul ah, markuu ku nagaaday ayaan iminka qiimo dhimis hordhac samaynay maanta oo bisha 7/20 tahay. Waxaan dadweynaha reer Baboorama, weliba khaas ahaan macaamiisha shirkadda Baboorama Power Station, ugu bishaaraynayaa in anigoo ah maamulada shirkadda Baboorama Power Station in aan qiimihii hoos u dhignay sida uu inii sheegay injineerka shirkaddu. Qiimahaasi oo markii hore ahaan jiray $1 inaan ka dhignay 0.79, walxamdulillah wixii horta hoos u dhacay, dadweyne hoos ugu dhacay, aad baan u jecelahay, waayo waa dadkan ka garacsanaynay u shaqaynaynay. Waxaan leenahay qiimuhu waa wax socon kara, hoos u noqon kara, ilaahay idankii hoos ay nooga sii socdo oo maanta adduunyadoo dhan buu ka jabaya. Hadduu jabana dee sidaa u sheegay ayaa qiimaha dee lasii jirin doonaa marka la eego inuu caadi noqday. Tan dadabinta beryahani waxa weye kulli howl baan ugu mashquulsanay. Injineer loo diray meesha, injineerdiina way yimaadeen, qalabkiina wax baan ka bedelnayna. Waxaan ku rajo weynahay in dabku aad ku farxi doontaan macaamiisheeda qaaliga ood aad ugu farxi doontaan dab aan kaa guyin, dab qiimihiisa kolba ma taqaanaa wacyiga la socon doona ayaan insha alla ilaahay ka rajaynaynaa. Waa Shucayb Maxamed, kaan shucaabigaas telefishanka madaxa banaan ee Bulsho TV magaalada Baboorama.